dhariga karka maxaa ka keenay leena markaasa leena kuleelka ka keenay inay oda 80 jir iyo gabar Soomaaliyeed ay qor qaataan waad arkaysin gabar Soomaaliyeed ay qor qaadatay ay qorageed ayadoo garabka u saaran yahay laga soo duubay kaliibka waad arkaysin waxay ku tusay marka dhariga karka waxaa ka keenay kuleelka waxaa dadkaasi ka keenay kuleelka inay kuligood qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan waxaa ka keenay waxa ay ku arkeen shabaab dhaqanka shabaab qofkii qof muumin ah dilo oo si bareere u dilo abaalkiisa waa jahannamo wiro ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay baana u caroodo ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroortay aayaddaasi adigoo dagaalamaya dhimma kartaa markayaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nagu sii barbaarine cadowga aan meel uga soo wada jeesanno maanta oo kale sida laga dhawaajiyey 14kii Oktoobar 2017kii iyo 28kii Oktoobar 2022kii meeshaani aan joogno haddaan taagannahay waxay qolyaha argagixisada oo khawaarijta ah ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee masaakiin ah waxaa ku gablamay hooyo badan waxaa ku angootoobay ummad badan waxaa maaragtay wiilashiisu ku waayeen odayaal badan marka arrintaas oo ay ahayd baabuur b g a ay qarxay ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey kadibna ay ku gumaadmeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli la ildaran dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku waysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah diintayna liddi ku ah islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinayeen qofka la baagsaday qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay ilaahayna waata uu leeyahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima qofkii qof muumina dilo oo si bareera u dilo abaalkiisa waa jahannamo wiro ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay baana u caroodo ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroortay aayaddaasi marka sida aan la wada soconnaba uma aabba yeelaan mana ka naxaan umana naxaan dadka ilaahay wuxuu leeyahy waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiica qofkii qof mu'min oo muslima dilo asigoo maaragtay cid kale u dilo aan loo dilayninoo loo qisaasaynin qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan asigoo dhammeeyey hadda waxaad dareemaynaa soomaali ilaahay baa maaragtay barakeeyey laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkaani soomaalida joogto baabi'iyaan ciday u wadeen iyo cid maaragtay u soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha calaa kulli xaal hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa 12 sano lasoo dhaafo dagaal toosa lalama gelin laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisay inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaayeen 15 sano maalmo dhoweed aagagii aan tegay waxaan ku soo arkay odayaallo 80 jir ah ee hubkoodii qaatay markaan weydiiyeen dhaa maxaa idin kalifan waxay yidhaahdeen wixii aan wiilasha meeshan joogi jira ku aragnay nagu sameeyeen ayaa nagu kalifay inaan qoryahayna qaadanno calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen gabdhahayna annaga aan dhalnay waa dhiibi weyne inaan kaaxinna nagala diiday
وحاكوي سلادة ندوشينا إمام مدينة أسوس أنا نوعية اللي توحيد كهذا الذي لقينا يا قبلها لبس عامين ما هدي لقارة قبلها صادرة وحبرشة وصادرة للي لحس عامين ما كوكسون نقنا يا وحلا صابر يا وحلو قصوص مين ما جرى كرتيد قبرتي هذا شنو ديبي ما كرتيد أرنت أسيان قاده وين إذا أنت أسيا قرقة نو ديبتي وحان سلايا مركة شعب كصومالي الملك سي جوغان وحال لقود بون إنه كل قد قرقة قاتان إلا إسكدل قاده يعني عدو قاسي أو يدتكو إن نقدان دول مديد إن نقدان دول من ملا أقبالي كرو أنت أسكب بدن الله ما دول قاده كرو dadiga karka maxaa ka keenay leena markaasa leena kuleelka ka keenay inay oda sideetan jira iyo gabar Soomaaliyeed ay qor qaataan waad arkaysin gabar Soomaaliyeed ay qor qaadatay ay qorageed ayadoo garabka u saaran yahay laga soo duubay kaliibka waad arkaysin waxay ku tusay marka dadiga karka waxaa ka keenay kuleelka waxaa dadkaasi ka keenay kuleelka inay kulugood qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan وحاكا كان وحا إكو أركان شباب لغاكا شباب مركا وحان لان هاي لغان كما هايان ماشاسي ومدان مركا وحان ربنا مانتا أردادي كو حاس كود باتو تهل كان ويوينكي كود باتو دي وبدكي لغو دي ودياشي ويلشو دي كو هاي أيان حنونك لقاي بسنينا وآفر يطبنكي أكتوبر مركا استبا وحان لان هاي كواسي اسكدعنا يي مدين عبسيدو مالين وباي نفتو قويسا نفتو مركا اضو سريرتا دا كون جيفتاي دي مكرتا اديقو بابور سارنا دي مكرتا اضو الدوكان كاديقنا دي مكرتا اديقو دقالما يا دي مكرتا مركا يان عبسي يدقو نمو يوسن عدوغا نوسي بربارينه عدوغا آن ميلوغا سوو دا جيسنو وان لسعو تين مدحويني صوماليا مدحويني حاسا شير محمود انو انتو كدو قورا حفيز كيسي magaaladii ka tagay oo dhuusa mareeb laba bilood iyo ziyada u fadhiyay intaasna ay ahayd ujeedadu inuu cadawga shabaab dalka ka xoreeyo golihii wasiirada xilibanadii waad aragtay dhabana cadaw waayeel ah oo da' ah ayaa qolgiisa garabka surtay markaas uu aaga ku maqan yahay waxaan hadda anaga nala gudboon waa inaan isweydiinaa hadii xilibanadii ninkii ugu da' weynay qorigi qaatay ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyoodii madaxweynahoodii oo qoriga qaatay oo aaga tagay waxa waaye hadii gabadhii Soomaaliyeed qoriga ay qaadatay hadii 90 jir qorigiisii qaatay annaga maxaan la gudboon waxaan la gudboon jawaabtaas annaga inagu maqan tahay waxaan rabnaa marka inaan markastaba aan waxa waaye dagaalku waxaan dhahaa waa saddex waa afka waa adinka waa jeebka afka ka hadal haddaad adinka ka dagaalami weyso haddaad adinka ka dagaalami weysana jeebka ka hadal haddaad jeebka ka hadli weysana afkaaga ha gabin calaa kulli xaal intaasaa nagala rabaa waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay ee abaabushay beryahani guul ama gonnimo ama guul ama geeri ee maalmahani abaabulka samaysay ee haddana dhiigga ku deeqaysay asgartii ciidankii soo dhaawacmaayey ee dhibaatada ku soo dhacaysay ee dhiig la'aanta u dhimanayay ay bilaabeen in dhiigga loo shubo dhiig shubidiina madaxweynihii yaa bilaabay dagaalkii madaxweynihii yaa bilaabay annaga marka waxaan rabnaa annaguna inaan dhinaca ka uga jirno hawshaasina waxaan rabnaa inaan wada qabanno ardayow dhiiggaaga bixi hooyay dhiiggaaga bixi gabaray dhiiggaaga bixi soomaaliye dhiiggiina bixiya jaabka wax ka dhiiba kuwa ganacsatada ah iyo kuwa weli u dhagan nugul shabaabka waxaan leenahay akoonadii sida loo daba galay iyo sida la kaaga xiray lagama quuso waana la daba joogaa hadday dhacdo nin Soomaaliyeed ee u dacwo tagaya maxkamadii nimankaas ayaga ah iyo kuwa ganacsatada u dhagan nugul haddii la arko isku si aan loola dagaalamayaa calaa kulli xaal waa maatantiin isu soo baxaani iyo saad muujinaysiin ayaa waxay keentay sababtoo inaan idiin nimaadno marka waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida SAD,
سهل EFC بلاس حوالات تاج إيه ولا ببنك جدا إيه ولا بس دوكر إن صيف دوس سوي كرتو دلكا كلا سو دجاب ستوركا أما بلاي ستوركا وافي واسكحرها والبشوكت هي قرن شوكتي.